كلي مدحينها ذلك يوغاندا موسيفني هذا الك كسو ياري ما حتى هذا قدوم يدق ما بتولبه كلي وحود رقم يسدي وحوش نمضى يو عن شحب كب حسن دولة نمضى يا علاقات كدولة نمضى حرارن كرا ما ها قف حتى لقوا أمين كرا سكداف هير تولين لقوا أمينا يا قلدا كلي وحي وحي لته هاي هذا الك كسو ياري إن أنا هين نورمال مو نورمالين كرا مش كحديثه waayo malaha wuxuu umaleeyay dawladnimada 40 sano iyo 30 sanoodo kursi lagu fadhiyo wadankiisa uu umule dadkiisa fuqara oo dad silacsan oo rafaadsan markaas uu kuleeyay dawladda Soomaaliya maamul iyo waxba kama jiraa marka kullay anigu aad baan ugu xumahay dawladda Soomaaliya kullay ilaaqaad way la leedahay oo ciidankeedii dawladda Uganda ba halkan jooga waa ku ugu fulaysan maanta haday argaxisadu hal yar oo gantaal ku soo dhufato amba hoobiyo ku soo rido waxay ku jawaabaan 500 gantaal oo shacabkii baabiyaanba anaga ciidanka Uganda iyo kuwa dhamaan Amazon waxa mesh joogaba waxa nooga qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka geysisan ciidamada qaranka alfa guruu haadaan baa unkada haadaan dawladda Soomaaliya kuwan iyo kuwa lamida iyo dawladaha lamidkaaba inay ilaaqaadkan u jirno baa maanta unkadka iyo maxay idan guuxa ka socda mandaqada geeska Afrika wax kale maaha waxa weeyaan waa bilowgii iyo hirdinkii qarannimada Soomaaliya ee dawladda Soomaaliya 2027 ka insha Allah intee la gaadha waxa arki doontaa tan oo halkan la isugu iman doono hadii Allah wada dalin innaga ayaa is hoos dhignay dawladdu aad inooga liita ilaa ay hadan iyagu xataa dawladdu nidaamkooda shaqeynayo way naga liitaan Uganda kamida waxa ilmahooda maanta lagu koriyo magaca Soomaaliyeed joogitaan halkana oo wax ay qabanayaan oo tangible ama la taaban karo sa u weyn aanu jirin dadar Uganda ka jirta marka inuu saa u hadlo waa waxayna inagu dhexdeena is yeelay mar alle iyo marka la yiraahdo cun qabateen hubka ah laga qaado dalkaas tusaale ahaanba Uganda waa dalka koowaad ee aad u shukaaminaysa ama ugu loobi garaynaysa waxay afka qalaad ku yiraahdaan dalalka United Nations oo dhiibay sawirbixinta qaladka ah in dalkani aanu nabad ahayn, in dalkani uu baabay yahay, in dalkani uu mataqaanaa aad u hooseeyo. Marka hadalka madaxweynaha ku qabtaa miyaa inuu yiraahdo Soomaaliya talis kama jiro? Aad buu ugu khaldanaa, haddana waa ku khaldan yahay, wuuna ku khaldanaan doonaa, taariikhduna way qori doontaa. Laakiin hal mid ayaan idin ogeysiinayaa. Horeyow ninkaasi waa baadari kaniisadeed inaad taqaaniin ma aqaani. Kaniisaduhu u shaqeeyaa waanad ogtihiin. Kaniisaduna ma rabaan dalkan inuu hagaago ama wax ka hagaagaan ama horu kac u gaaro ama dalkan oo israacay oo siduu ahaan jiray lagu heesad mar labaad dib isugu taaga la arko ma rabaan. Saas aan ugu qaba. Soomaaliya inta iska jira waxaa ka marqaati ah maxay aheeday Uganda ciidankeeda haddaan dowladnimo jirin iyo u imaada marka. Markaas waa waxaan wax ka jirin waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya Uganda iyadaa dalabtay markii ay dalabtay inuu yiraaho macnaha talis kama jiro wax qalad ah dawladda xageeda waa waxaa la rabaa inay warkaas ka falceliso oo ay tiraa haddaan dawlad jirin ama aan talis jirin yaa see adiga lagugu dalbo wadamada kale markaa dhahayso diblomaasiyad xageedaan uga aamusahay annaka diblomaasiyad maxaa loo diiday warkaas war qalad waaye wax nin madaxweyne oo ku hadlana maba lahan askariga Soomaaliga $100 la siiyaa askariga Ugandaaskana 1500 qaataa marka qaladka yaa inay Soomaaliya dhahan dawladnimo kama jirto yaa annaka is yeelnay marka waxaan rabi lahay inay dawladda Soomaaliya ay ka falcelisa hadalkaas oo hadal u dhikama ay tiraa aad ayaan ugu xumaan hadalkaasi oo ahaa in ay Soomaaliya dawlad ka jirin arintaas aad ayaan ugu xumahay Soomaaliya dawlad way ka jirtaa dawlad fiican ayaa ka jirto maasha Allah maanta alxamdulillah barwaaqo waan haysanaa wax naga maqan male waxaan u maleeynaa in ay Soomaaliya laga soo doonto shaqo ciidamada Amazon in ay Soomaaliya ka howlgalaan awli aan maxay ahayd maayn waxaan aad iyo ugu xumahay inuu madaxweynaha arintaas noo soo jeediyo marka waxaan dawladda ku codsanayaa inay arintaas jawaab ka bixiyaan aad iyo gubidaran igeli hadalkaas kusoo maaxday yani madaxweynaha kamid madaxweynayaasha Afrika
يعني هذا الكاس أصلاً كفر سنة كل واقع أصلاً أوجين معنا إن تاريخ ذن دم أفيرين أصلاً أوجين سومالي إنس إن هاد يعني إن لباح جيس كأفريقيا وحكم الواقع يعني سومالي وحب الدولة إن سن كجيرين يعني تاسن أدب أوح ماذي صوبت أوح ماذي وحتى ما أنت ذلك الدولة لإن الحقيرة يعني أسيق أوك يعني ودن كي ودن كي إن جوجان عيد مديسة يعني حسين لو كان ساس تعالى إن سارتين إن جريات دب أوجين إن عيد مديجان رمشان حلو كان وحتى حسين مثلاً حسين يعني رفيسي قتين وحق جلين رفيسي دب أوجين مش لجرو فرونت إن جلان يعني فرونت إتجان إيد جالمان عندما الصومالي هو الاستاجي أي كان قذالي كان أرتاس أدب أو حماساس تاي مدحونه إنه يعني ذلك الصوماليا إن واحد دولت كم جرتوا يعني جواب حلق سجى مدح النظر إنك جواب تأرنتاس يعني أوجه رأي مدحونها أو كحجة رئيس وزارها أو كحجة وزير كأن إذا ماذا يعني إن صومالي وإن هذا كسي نكون جبرنا صار جينا يا يعني إن شاء الله حرجينا إن جواب لقى بحدونه لا نتصدون الصومالي إن الدولة يعني تتسكفين أتا مانتا